السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي إذا قال لي يقول إيه دمانتين من البدنية ذات كجبتان لشين باري ربرواق إذا ليسا كولان توعان أو ناكسان سؤال اللي يسوي ديي إن وحن دوبو يا نواليد بكوس وان شقيا ويجي هالمر أيا أنيك تشانس هلا هالكاس مر أيا ويحي سؤال اللي يسوي ديو ويحي مركز أنيك أنش على السينا إذا لشير غريو أن دوبتا ترتيب نهدو دي فيديو أن maartay maxaa la hayaa ii sheega aan soo dhigaayo ayaan irdin galaya okay su'aal al soo wiidiyo su'aashana inta idin soo saara naima abdirahman in abayodan naima abdirahman wixii igu dhahday please adigoo mahadsan habo ma'an ani waxaan rabaa I love quruxda okay masha Allah tabarakala marka koobaad marka labaad sida loo marsado serum face ka sida loo marsado ka ah please kuwaas ayaan u baahanahay wadada saxda ah ee loo isticmaalo iyo creamka qoraxda isna sida loo isticmaalo ma aqaano waxaan u qabaa baahi weyn habo please in one video ka soo dhig in demanded daqista wajiga serum face na saacadaha minute yada iyo sun cream ka saacadaha minute yada yaani saacad malamarsanana mise 30 minute mise ka hor and ka badan please I want quruh laakin nidaamki ayaa isku qasan please I caawi adiga mahadsan waliba videoga kugu soo horeeya ka dhig hadii aan ku dhibay soor hor macaan ima aada dhibin masha Allah tabaarakallah markasto aniga aan time aan hayo diyaar waxaan u ahay su'aashiina inaan ka soo jawaabo that is the muhiimada youtube kiga maanta furnaan waan idin sheegay youtube kan just waan oo furay laakiin wixii markaas idinka baahidiina oo isoo weydiisan in waan ka soo jawaaba laga yaabo sometimes su'aashaadi inaan ana arkin videoga kale aad markaas aan soo dhigo kale koobi inaad ka soo qaatid base iigu soo dhe videoga sometimes cusub because waxaa laga yaaba inaan videogii hore aan u maleeyay inaan fiiriyo bin aadana ahay laakin aanan fiirin marka insha Allah biidna video gan tem badan ayuu qaadan doona waayo waxaan sameynaa because wixii tiri wash face ka wa ina marka hore marka step ki lo maraayay hadda xitaa wash ka aad soo dalbaleen way ku qasbantaa inaan ka hadlo wajiga now marka and wax walbana waa sax masha Allah tabaarakallah ilaahay aqli ayuu ku siiyay I think maxay ahayd gabadheydii Naima Abdirahman. Naima Abdirahman haba qali. Masha Allah tabaarakallah. Dadku isku qasaan that's not true. Horta face number 1 waxaad u baahan tahay wajigaaga. Adigoo dhaqin oo aadan nadiifinin inaad serum aad marsan. Inta marka aanad dhaqin ka hor ayaan waxaan rabaa serumka micnihiisa inaan idinka dhaadhacsiiyo micnaha serumka inaad fahantaan serumku wuxuu noqon karaa oil oilka waxay ku xiran tahay hadba kambaniga ana waxaan haystaa Medicay natural nourishing oil waa oil marka irisna serum okay waa oil face-ki okay oil face-ka ma marsan karaa anytime aan u baahanahay anytime aad u baahan tahay waa marsan kartaa laakiin wixii ku xiran tahay kambeeniga markaas adiga haka gadatid serumkan haduu yahay wax brightening iyo waxaas ku jiro anytime ma aad marsan kartid marka haddaan ku dhaho serumka waxaad marsan kartaa xiliyadaas way ugu qaldan tahay because waxa jirto meel laga akhriyo ama qofta aad ka iibinaysid ay waxaad leedahay how many times ayaan maalintii aan marsan karaa haddaad ingiliishka ku qoran aad garanaysidna akhri oo wuxuu ku siinaa directionka ayuu ku siinaa habkaad u marsanaysid that is the number 1 oo aan idinkaga dardaarmayo
okay war ls oo serum noqon kara war ls oo serum noqon kara kan waa hadda waa serum waxa waaye replacement serum c vitamin c waa mujadda marka waxa waaye waa serum caadi ah kareem camal uu eegay sad u jeedaa sax kan waa serum okay waa medicay okay kan waa serum serum kan wuxuu yahay and tone corrector serum inta mid walba aan isticmaalayo halkaan soo saara sad u aragtiin magaca serum ka ah een waxa waaye tone corrector waxa la yiraahdaa yaani midmadowga wajiga kaaga yaalo ayuu nadiifina oo ma aragtay maxaa la dhahay wajigaaga skinka hal color ayuu ka dhigaa asaniga waa kaasaha saas u yaala kan waa cusub yahay dartaan aan dalbay waa kaasa sidaas u yaala okay een maxaa la dhahay ii sheeg kana waa serum oo waxa waaye firmin een maxaa la dhahay ii sheeg lifting serum waxa waa serum oo markino maxaa la dhahay ii sheeg skinka markaad marisid wajigii lift up ku sameynayo oo wajigii saagin uu kaaga sameeyeen asigana waa kaasaha sidaas ayuu u yaalaa mujadda okay iskuma eko halkan bani aniga isticmaala ana I love Mary Kay alaabadeeda alaabada Mary Kay I really love it okay kan wuxuu yahay bur and minimizer bur minimizer hadaad aragtiin waa duuleelada wajiga ayuu yareynaa bur minimizer ayaa la yiraahdaa so kana waa kaasaha sidaas ayuu u yaalaa een maxaa la dhahay ii sheeg waa afartaas afartoodaas waa serum mujadda een waxaan idiin saari doonaa intaan idiin soo saara meeshaan sidaas ayaa markina uu u yaalaa mid walbana waa color because mid walbaba wuxuu daawo u yahay mujadda wuxuu serum loo dhahaa waa dareere waay waa dareere mujadda waa dareere waxa markuu dareere u yahay oo uu safadhin waxay yiraahdaan gaaladan serum ayaa la dhahaa ma fahmino maxaa la dhahaa waxaa jirto waxyaabo oo maaragtay la cuno oo serum ay dhahaan marka anyway maxaa la dhahaa ii sheega maasha allah I love carafta oo meerika alaabteeda okay now marka habkii loo isticmaalayay yacni waa idinkuwan kuusha waxyaabaha serumka noqon kara iyo saliidda way kala duwan yihiin ma fahmino saliidda laftirkeeda serum uu noqon karaa oo markaas kambaniga haddee magaca kusoo qortaan is okay now marka number one waxaan sameynaynaa maantay ee waan dhaqaynaa aniga waxaan haystaa carofilkan englishka britishka waxay u akhriyaan catafil americankan waxay dhahaan carofil ay dhahaan so marka anyway maxaa la dhahay ishig aniga kanaan jeclahay kanna waxaan usoo qaataa sometimes producti markuu ii yaalo kale uusan iga dhammaanin oo kale kana iska soo qaata waan isticmaalaa markii hadhowdi meerikay alaabadeeda iga dhammaatana hal mar ayaan odhar ka dalbadaa kana waxaan u isticmaalaa waxay tahay waa wax natural ah natural edisna something oo ku biliijin garaynaya kalarkaaga caadigaahay haddaad iska joojisid gudgudud iyo hebelow iyo ma yeelanaysid marka kan waa kii scribe kii kii wajigii scribe kii lagu sameynaya kana waa soap kii waay marka sometimes kambaniyada boqolkii sagaashan iyo sagaal scribe markay dhahaan scribeka you cannot wash your face every single day ma ku dhaqi kartid waa inaad haysataa maanta bilmitala markaan ku dhaqdo oo kale jimcaha waa inaan joogaa sabti iyo axad isniin kasoo ka ma ku dhaqi kari taas xasuusnaada okay kan marka maanta markaan ku dhaqdo beri kanaan ku dhaqanaa biridam kanaan ku dhaqanaa saakuun kanaan ku dhaqanaa mujadaa waa halkan bani isla waa waa saabuunta wejiga lagu dhaqanaaye waa skin clearance halkaas ay kuga qoran tahay mujadaa kana waa kanaha daily scribe kii wejigii lagu wixinaya okay waxaan sameynaa isbuuyadaas aniga haystaa hadba waxbaa iska soo qaataa mujadaa saasaan sameynaa marka waxaan sameynaa insha allahu waa buubsiinaa videoga si maakuno minidiyada uu noogu dhaqaaloobo caraftiisuna waan jeclahay.
مركا سكرايب وجيغا عاد كو حينس بليز حق ترتيب مارتي كو حي انا هادو ادن تسينويا بيكوز وحواي وحبا اي خيره ان شاء الله انا اسكا دغو او الا انتاسي قورتا ان سميستو او بسلام انا انا قورتي دمو ببنين كريم فهمنو Okay, now I'm sort of car. Ja already in a new lay in a new day was suck the gas or other do lucky, again, if you say, was sort of house, son of Connie. Okay, one sort of car. Okay, now, and what uncle sort the cow head to hide? But how dare you share get a now? What uncle sort the cow head to hide? And sabun. iyo scribes wadato samahan kan marka maanta ma ku dhaqay leeb bari ibrida ma kana ku dhaqana sida idin sheegay sharcigu waa sidaas now marka waxa stepka kala adiga asminis wixii hadda xitaa makeup marsanis hadda jini jaan marsanis hadda fulan marsanis numberka koobad ugu jigaaga aamarinaysid waxa waaye waa oilka ayaa marinaysa wax kale mukuur marinaysid oilkaas aan marsanaysa waxa koowaad oo aan marinaysid xitaa oilkii aan marinaysa wujuda bin aan midiris aska jirjir sabanadan aka aadise inaan kam xirto kasumaantu iba baadar gareeyaa ila isha anyway so waxa xirtay hadda maxay xirtay waxaan xirtay waxa waaye waxaan marsaday ingiriiska aan ku lahaday waxaan xirtay ingiriiska dhahan I wear marka aan waxaan marsaday saliid aan marsaday sooma ahaan okay now marka aan sun cream ku iga dhamaaday maadaama sun cream ku iga dhamaaday waxa sameeyneysa sun cream ka ayaa marka marsanay okay marka aniga bilmatalan sun cream ki aan marsaday sun cream ka markuu yahay bur minimizer ka بور من ما يسرك وح استعمال كرا حبين إيه مالين أي استعمال كرا وح حدوسا مضو وصم وحينين وحوي نعم حلا حبين إيه مالين واتفيرنسا دايركشن كاتفيرنسا أنا كم حيقو قرن حبين كنا مر نعم مرصدة مالين كنا مر عام مرصدة وجدا أيقو قرن أوكي أنت هذا ميك أب هذا مرصنين waxaan dhana laga rabaa inaan marsatid hadda aan make up ka marsatid hadda la marsanina maba aad marsatid okay now in maxaa dhahay lifting cam ma marsado aniga habeenkii because I don't need a lot u baahan waxaan isticmaalaa isbuucii halkoomar markuu stress u jiro kale aad u igu dhaqaalo because aniga amankaygu way burburan yihiin saagna mu u sameena laakiin maadaama dumar aad tahay sometimes stress markuu jiro kale waa isaga baahan tahay inaad isku wixisid marba boqolka hadda agaha saartid xogaa inaad is shaanishaanaysid okay inta waxaan ku heystaa tone corrector serum about tone corrector kana data ma marsa kara no tone corrector waxa yiraahdaa skinki colorkiisi ayuu sameena marka maanta haddaad isticmaashid sun cream xitaa haddaad marsatid banaanka u baxdid wajigaagu soo gaduudana markuu soo gaduuto later on markuu qabow aad rentid gaduudkii dhiiggii soo karay madow ayay isku bedelayaan meeshaasna ayay haarta ka imaanaysaa okay waxaan haddana ku xijinaa allahumma istaan replenish serum vitamin c ayaan ku xijinaa ayaan fikirkan kalarkiisa xitaa waa jeclahay soo marka asigana waa marsanaa okay had maxaa sameynaya saacado ma u dhexdhexeyn mujada jas waa marina intaan hadlayo oo xoogaa qalala markuu xoogaa qalalo dhag haddana waad ku siisanaysa mujada okay very misigo u baahan tahay because wuxuu kaa caawinaa wajigaaga coloration inuu noqdo wajigaaga coloration inuu noqdo ayuu kaa caawinaa okay now marka xasuusno waan dhaqay saliidaan mariyay waxaad marsanaysaa
سنكريم كأي مثلاً إذا سنكريم كويجنا معذي دكان ماذا أنا إنك قلت مشعلي وحن شاء الله هاي ميركي إنك يبصده أو ماركة and هذا ربط moisturization أو مثلاً كتلا كي أنت أيام moisture أنا كميركي وحن قبنا هالكاس كليه وحن كجرو moisturization كي كجرو وحن كجرو أنتي age كي كجرو هالكي حبا وحن ست حبول سكوكان ماركة I don't need moisture ta uma baahni moisturization ina u amarsan laakiin hadii waxyaabaha adiga aad isticmaalaysid moisture uu si ku jirin oo wajigaadana u baahan tahay dry u yahay waxaad markaaska badi aad marsanaysa creamki oo moisture ka dhiginaay creamki ka ilaalinaya wajigaaga inuu qalalmaado I hope and saadana mu dhaxaysiinaysid من اسكت قصيد. just وحاسكت قصا. أنا قد السلام هان هاي. قالوا دمروا كحصة ميا. سيدان أو كلامك استعمالان أو كله. ويكوتشوا جا. ما أنتوا رم وبحيا شقدوا ذي آذايا. سكول كوا ذي آذايا. ما أنتوا رم مالها سيسكاف عجاريهن. إن قلبي مركي مادن. وجوال بقايا. مركي أما في دتك مركي مادن. وجوال بقايا. مركي كبقان. بس وحيس كمر صنايع سان كريم كمر صنايع جرو يجو شغل سان كريم يوحيرو مويسترايزيشن أي مر صنايع هدو هذا حبين كمر كيسه حنايع أي إنتاس مر صنايع وجيك صابون تا أي كده قناعي حتى بالمثال عاو كلام مركان سه حنايع صابون تا سوجي كده قناع وجيك صابون تا مكده كرا of course yes because ما أنتو لنا دون قصة أي ما أنتو لنا وحين أي صابون تا وجيك كده قناع لقى أشكسيها waxaa jirto kala wixii tahay bilmatalan productiyo kale aad u badan yihiin ay kareemka ana inta badan indhaha hoostooda madow kama yeesho laakiin xooga marku dhafarka iga bato ayaa xooga ay soo bararaan marka isoo bararaan hadana normal aan hurdadeedu ku noqdo way ii dagaan marka ma u baahan tahay adiga in indhahaaga qurxoonaadaan in indhahaaga madow uu maarto uu soo saameeyo inu wajigaagu qurxoonaado waa inaad maartay in maxaa dhaha isha hurdo fiican aad hurdo at least waa inaad 8 saacadood aad hurdo gabaray taas da number 1 number 2 drink a lot of water waxa laga yaaba saak markaan soo ka ilaa hadda aaga faraad inaan aan abuuyo ma fahmiino biyo badan abriha ugu horeeyso kaadiyad ku waalanaysa laakiin ka bacdi jirkaaga ayaa la qabsoonaayo jiskaagi ayaa la qabsanaay wallahi waxaad arkaysaa xitaa dhabanadaada inay bibi iska noqdaan just clear kor u jiga laga ma sameeyo marka insha Allah maanta qaybtana idin soo dhigay and I hope qaybtan ina su'aashaadi ay tahay wax saacad minidi u dhaxeena ma jirtid waxa ma hada marsatidna mala dhaqo waa lagu heysta inta hadda waxaan sameeynaa caawa iga laakiin hadda bilmatan caawa kal kan aan ku dhaqana waa saabuun tiro galarka kan ku cilinaayay kan waxa waa wiigi just saddex jeer ka badan ma lagu waxeynaayo okay todobaadii isho okay aw saabuun tan ku dhaqana saliida marsana alaabtana marsana ida samar ke hor marina ke gabal marna laakiin waxa muhiimada ah inaan saliida marsado marka ii imaada markana qoraxda marka ii imaadana waa kaasaha hada waxa jirto maxaa leh company oo maaratay alaabtiisa aad iyo aad qaali u tahay ma fahantay kambanigaas product ay ii soo dirayaan oo maaratay maxaa aniga weligay ma aan isticmaalin laakiin lacag aan ka sameynayo soo maahan laakiin weligay aniga ma isticmaalin alaabtiisa markay ii timaado ayaa waxay leedahay sun cream kumbuleed sidkii ah kaasna markuu yimaadana waan idiin waxaana kaas indhuhu wataa wuxuu wataa maxaa lahaa ishaki qoraxdu wataa everything uu wataa waa shan xabo iswadato shantaas xabo markay ii timaadana video kale ayaan idiin soo saaraa insha Allah idiin la and I hope maaratay su'aashaada haba macan inaan kaaga soo jawaabo ku xirno waxyaabaha beauty markaan wajiga aan sameynayo kale aad iyo aad ku anfacaa I hope inaan kaaga jawaabay su'aashaada na baxal dhaha su'aashaada kuwa badan oo qusayna insha Allah waan soo dhigdhigi doonaa oo productiyadu waxay yihiin way kala badan yihiin wayna kala duwan yihiin soo waxaan idin leeyahay intaan video la mid ah aan ka gaarayo taa u kaadi subscribe daba kamina maxaa sugeysaa subscribe ku samay oo notification bell tiga taaba si wax walba soo dhiga ay kugu soo dhacaan intaan maartay video la mid ah aan ka gaarayna waxaan idin leeyahay fi amaanil Allahumma salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh I love you so much.